usahami adoon rarin ama usahmi adoon rarin waa laba lahjo oo afka Soomaaliga gobolada kala duwan lagu kala hadlo marka isma diidayaan dadku inay soo ogaadaan ma rabaa runahan buugan gabay ku jira isaga maasa ku jirta ayaa la yiraahdaa usahmi adoon rarin oo runahan tilmaamaysa dadka raba inay wax qabsadaan ama noloshooda bedelaan ama ay meel fog u socdaan ee himilooyinka dhaadheer leh ayaa dadkaas ayaa waxaa laga rabaa inay aad uga fikiraan waxay qabanayaan oo meesha u socdaan ruuxu isagoo huba oo maabkiisii wata inuu ku dhaqaaqo marka hawshu rabo marka waxaa weeye haddii af carabiga lagu yidhaahdana arriyada la yidhaahdaa sahanka afka ingiriiska ana waxa u dhow yahay planning oo kale u dhow yahay yaan wax la taqdiidiyo reerka marka meel uu degan yahay Soomaaliga ah oo meeshaas ay reerka ku xumaato ayaa waxa la yidhaahdaa reerka waxaa loo sahamiyo meesha meel ka fiican baa la raadinayaa reer guuraaga weeye laakiin haddana waa af Soomaaliga oo dhan baa wuxuu ka samaysan yahay afkeena xoolaha iyo beeraha iyo badda yuu ka samaysan yahay saa daraaddeed sahanku marka waxaa weye ciidankaale wax walbaa loo adeegsadaa laakiin asalkiisa reer meel degan oo abaari ku dhacday ama meel xoolo ku jiradaan degan in laga raro oo meel ka wanaagsan loo raro magac sidaas ayuu ku samaysan yahay ha iska dhaqaaqine adigoo huba meesha u socoto hawsha bilow sidaas ayaa laga wadaa.